danjiro ay caynayaan iyagina marka ma qabanayaan marka dulmiga way isaga raali yihiin waay soomaa marka sida awgeed ana hadda ninkan macniga caayay digli mirif leh bar gidire magaca hawiye watay waxaan sugaayay dad akhyaar ah oo hawiye ah inay meediyaha yimaadaan raali gareen ay dhiibaan oo ma arkayse macniga ninkaasi nama matala ay dhahan ma aragtay iyagoo dhahay aniga kulli ma arkin haddaad aragtay ila soo wadaag aamusnaan marka waa raali marka wixii la qarqarin jiray oo macniga digli mirif laha lagu sabaa salaaxi jiray waa isleenahay sidaana la dhigi jiray hadda maanta kuwi la sabaayay way ogihiin marka anaga laakiin sanooyin ka hor aan sheegi jirnay war hawii daarood col buu idin yahay laakiin dhulkiinay rabaan laakiin hawii daarood daarood aroon hawiya daran laanahu hawiye macnihii isbahaysi baan noqonay waa soo aragnay inuu jaranjar ka dhigto uu ku baabiiyo inaad jirtidii in kale maba ogaba inaad jirtidii in kale ma ogaan ku dhigi jiray laakiin hadda waa ogaatay bannaanku wuxuu la soo fariistay iyagoo ciraystay dhiladii idin dhashay wasa marka dhiladii idin dhashay wasa dowlad ma lagu noqon karaa macnihii ma dal baa lagu hoggaamin karaa dhiladii idin dhashay wasa hawiye caqliyadiisi odayaashii meel soo fariistay sidaasay leeyihiin dhiladii idin dhashay wasa eydii idin dhashay wasa saas macnihii dowlad ma lagu hoggaamin karaa ama qaran ama ummad ma lagu hoggaamin karaa caqliyadda macnihii taallaa odayaasha hawiye iyo siyaasiyiintooda sidaasay noqotay walaalayaal aniga u malayn maayo dhiladii idin dhashay wase in macnihii qabiil dhan ama qowmiyad dhan la yidhahdo sidaa in dal lagu hoggaamin karaa caqliga caqliga hoggaaminta sidaasi maahan marka wuxuu caqliyadda uu la soo wareegayaba intaas waay waayahay hal mar raxaweyn dhiladii idin dhashay wasaa tiray gaalkacyo ilaa iyo burtinle ayaa dastuurkiina ku qoran ma dhihi kartaan intaad odayaasha hawiyow raxaweyn hadda waa cayseen soomaan intaa meel soo fariisataan daarood ma jeerteen garowe ma soo dhaafi karo dhiladii idin dhasha wasa ma dhihi kartaan su-aalaan qaba aniga hadda macnihii odayaasha hawiye intay meel soo fariisteen bay waxay dhaheen eelaay dhiladii idin dhasha wasa soomaan okay oo macnihii ilaahay buuraka ma soo dhaafi kartaan dhiladii idin dhasha wasa shabeellada hoose anagaa leh ma xuma hawiyow intaad meel soo fariisataan shabeellada hoose dastuurkiina kuma qorna galmudug dastuurkeeda kuma qorna baraawe iyo marka iyo shant qoryoole iyo kuma qorna laakiin dastuurka galmudug gal nus waaye waxaa ku qoran ilaa iyo burtinle in galmudug ay tahay ani marka waxaan rabaa odayaasha hawiye idaacad intay soo fariistaan sidii hadda macnihii ay digli iyo mirifle u caayeen inay dhahaan ma jeerteen oo dhiladii idin dhashay wase garow ma soo dhaafi kadhaan burtinle wixii ka sokeeya annagaa iskale dhila idin dhashay inay dhahaan ayaan sugaynaa ma dhihi karaan maya ma dhihi karaan maxay u dhihi waayeen waa addoommadii cali yuusuf dameero waay arxan male dameer ninkaana maakaal ku siiyey ama caws ku siiyey ma yaqaano si kasta haddaa wax u siisid haddii gadaal adoo maraaya uu ku arko waxa weeye haraatiyuu kugu qaadaya feeraan way ku xanuunayaan ama way ku jabiyen arxan male waxaan ula jeedaa 1920-kii markii ninka cusmaan maxamuud cali yuusuf ay dhahaan kenidiid yuusuf kenidiid iyo caruurtiisii markii qara dameerka ay ku jajabsanayeen habargidir hobiyo sartii hobiyo sawirkeeda hadda lahaayo oo subaxii intay saf u soo galaan ay u laqimi jireen ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye uu ku fasaxay sinsibaar boqorow fanjarayn ood kacfagis iyo fardamirid inaga kala daa haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta unaga daa uu ugu sii darayba raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan maansada raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona iyagoo sidaa maalin iyo habeen loo cadaabayo
يا او بندقي هوبيو تلياني حتى انت العسومه ما شرتنك ايكسو قيب قليين عواله وردي او عيره معني وحن دي لها فارح شوريه او عيره هو يديسو ما شرتنت هاي معني انتو حشودي ماشا سيقبا يوكسو بندقي كري واي عواله وردي او صعدة روبلي مكروني انا دير كيسي انتي ماشا سو تاجيين اي كسين ايان ناكتاي دي سبيل ديري ساقور دهاي ما چهرتين كي مركو ودا قصلي تلياني قاف سوماليقا مي يقاني تلياني مركا اسكدي بيساقنا معنيه ويري برابر برابر على عواله وردي عواله وردي شغفي عانو غبتاي إلا ما فهم اي قصر كو قصر كو دراي ايوغو سيدا سلوه عذاب ايو او قرد دمير كما دح يدو دلقو جبسان ايو المهي كيني ديد انتي سو قروريان الدومدا يا بندق اللي سوو كينو قراها انتي قبطان وش وركان محاتكا ما سوقو مرسدي فغراو يقا بقر اسدهاي فغراو هذا قبوه قبوه كان مدحاتكا لدهاي ديق اللي يمرف لك فجي إلا إبار قال أيان قيني مجرتين مركاسي دارود هذا ما فهم إيساه أبال مالي مركا ديق اللي يمرف ليه أسحانك أسمي سقاشن إكو دينا حوق ديق اللي يمرف ليه دارود وكولد دي لي سقاشن إكو دي كدبنا إياق ومبار دور جير ويرري إلا يحد ويرري كوي مركا أبال الله ويالواي هاني من كان مركا مجرتين كوسوع عذابي سيدو مجرتين أسوع عذابي جري إن دقل إمرف لو حال ربا أي سقع عذابان سلب العر عر شير جرايد هقبتانو رحوين للا إذن دشي وصا بورك ومصورنا في كرتان إذن سومان أوكي بورتين لي سومتنا في كرتان ما تشيرتينو للا إذن دشي وصا عر شير جرايد هقبتانو هوي عر وضياشو ده مركا دقل إمرف لي وحال رباطات كان إنا إسبرتان إذنكو نبا هاد كور وحا ليري قرح دو فريستي هبا لو محاد قرح دو فريستي ليري وحيري النارتان إسسي برا يعني وبقوقي هاي بإن العذاب أميا نارتان إسسي برا ويري نارت متو كدو إلين نارتان إسسي برا ويري نارت إنا يكلو شايلة إنا وهدام إسسي برا نيجا رجمله مركا ديلي يمرفل وحيكو قسبيهين داد كان إنا إسبران مركا ogaadana in markaysay macne ugaarsi ee shirqoolo ay idin ku sameeyeen waligaa aan dhijir habar gidir dadka sunbay ku disha way shirqoosha taariikh ay taqaano waa laakiin waxaan idin sheegayaa sidii hutu iyo tutsi hal isugu baabo halkoomar shab hal isiraado aan kala miirano waxay iyaguna gacantooda gaadha hadilaano anagana intaan aragna aan ku tagno hal is qaramsado dalkaan marka aan macnay inta dhimatay xabaalo wadareed aan u sameeyno sida Bosnia iyo Herzegovina iyo macnay wixii dhacay isla badan malasif taariikhda sidaas oo kale aan markay noqoto nabad markaas aan helayna markaas aan is aqoonsanayna ani saasan qaba daraaday ugu dhaweeyd digli mirflo way cabsadeen waa la idin suba salaaxay ciidamadii oo soo dhaqaaqi raba anaga digli mirflo culmanihin alla idin dhahay shaqadan hoosay ka wataan maantana bil kadib dilladii idin dhashay wasabuurka ma soo dhaafi kartaan idin leeyin marka mar walba marka aad kacdaan faali ahaada walaalaynahay al idin leeyin war walaal ma yaqaan qof isbaara ku dhigtay ma yaqaan qof markayse macnihi hooyadaadi qalay qof markayse beertaadi macnihi gubaaya qof ilmahaagi macnihi uurka ku jira soo ridaaya ilaahay ma yaqaan rasuulkiisa ma yaqaan qofku go'doomiye ilaahay ma garanayo rasuulkiisa ma garanayo nimayo nimankan بني آدم كسيدي سب هرتا محنونه كل شيء مسرحه كل شيء قف هو يدي سمر كيد لا يسي يدو ماركس جلاتة عنا يسا لا شيء مجرتا ومعني فرح ومعني فرح سن مايا قف البحنون بالو قل لاي بني آدم حنون بالو قل لاي حدنا حنونه كاجهرة وحلو جاذي جوا بني آدم meel ur badan oo ka soo baxay hada ma fahmaysa war ur badan oo kaaga hara haduu ku soo maago intaasi digli mirfle iyo inta macnaheey dulmiga lagu sameeyo waxaan u dardaarmay dhe walaalayaal waan idin salaamayaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo
أنيقو ودالنا هاي وحي إنفورميشن أو كلو جيران وحاسكو داي دونا إنان سو دوبو وان إدين سو ديقو إن شاء الله تعالى مركا دردارن كينو حاوي عمل كان إلهي درتي سو أقبو محايا لميدكا دو عمل فلايسا دراد دي إيبي واركايا سهيدنا بطسو سفركو أو ديري هاي حمول كان إسكايري كابد لفولي دونا ميد أدق ويان نفتان لإسو ديبي لإسمسيني موقال كان موقال كحيكا كور عدينا لك لقاتو حسن شيخ محمود يهبر قدر ويكالا تغين هذا كذب هذا اللي يسكسو عليه مؤقي سبتي وحي كذب بينا بيدبا نهاية نرباح هذا يكسو دعضي عبد الكريم حسين قوليد ننكي سعد الرير أيان لنا ماركي سيمعنه إيسو ورئيستا فردوسك.